بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maanta iyo taariikhdu tahay 17ka bisha 4 2019ka kulanka lixaad kooranka anaga waa 441 ajendaha kulanka waa qaybinta warbixinta gudiga madax banaan ee xuduudaha iyo federaalka warbixinta gudiga qaranka ee madax banaan ee doorashooyinka akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga furdooyinka aan ansixino ajendaha marka hore aad iyo aad aad umahadsantihiin sida aad la socotaan xildhibaanada sharafta leh waxaana laga sugayaa waddanka in la gaarsiiyo 2020ka 2021ka doorasho xor ah qof iyo codkiisa guddiga madax banaan ee qaranka ee doorashooyinka guddiga madax banaan qaranka ee doorashooyinka warbixintoodii golaha shacabka baarlamaanka aad ay muhiim ugu tahay waan idinkaga mahadcelinaa maanta aad iyo aad u samirteen ilaa 12-kan joognaa si warbixintan u dhegaysataan waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha guddiga warbixintii inay noo bilaabaan soo dhow guddoomiyaha mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaa sharaf u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu maanta hor yimaado golaha shacabka isaga oo gudanaya waajibaadkiisa mudane guddoomiye aniga oo ka faa'iidaysanaya waqtiga waxaan maanta rabaa in aan golaha uga warbixiyo heerka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashada 2020ka mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh guddiga oo ka ambaqaadaya qorshe howleedkiisii 5 sano waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa horumarkii uu guddigu ku tilaabsaday howlihii waaweynaa ee hor yaalay iyo arrimaha u baahan wax ka qabadka degdega ah si doorashada 2020ka aan uga qaybqaan u fulino mudane guddoomiye guddiga waxaa u qabsoomay arrimaha soo socda koow tayeynta iyo ballaarinta awoodda guddiga guddiga isagoo diyaarinaya sidii uu u gaarsiin lahaa dhammaan dalka howlaha doorashada waxaa u soo hortagalay furitaanka xafiisyada dhammaan dowlad goboleedyada dalka kordhinta howlwadeennada shaqo ee guddiga xarunta dhexe iyo xarunta dowlad goboleedyada tayada xirfadaha iyo aqoonta howlwadeennada guddiga ee arrimaha maaraynta iyo maamulka doorashooyinka diyaarinta aqalka xafiiseed xeer hoosaadyo habraacyo siyaasadaha iyo qorshayaasha hagaya howlaha maamulka iyo maaraynta doorashada sidoo kale guddiga si uu kor ugu qaado khibradiisa iyo aqoonta maamul ee doorashooyin wuxuu xubin ka noqday ururo doorashooyin ee caalami ah wuxuuna kormeer iyo korjeegteen u tagay dalal badan oo adduunka dafadis ah oo doorasho qabanayay mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh howlaha noo hirgalay waxaa kaloo ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed guddigu wuxuu ahaa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf diiwaangelin ku meel gaar ah 43 meeshay taa waa 50 xisbi saxda waxaan ka codsanaa inaad saxatiin 50 xisbi siyaasadeed oo isu diyaarinaya inay noqdaan xisbiyo rasmi ah oo ka qayb qaadan kara hannaanka doorasho ee dalka sanadka 2020ka guddigu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xisbiyada siyaasadeed ay isu diyaariyaan sidii ay ku noqon lahaayeen xisbi rasmi ah
iyagoo fulinaya shuruudaha ku xusan sharciga asxaabta. Waxaa guddiga bishii Febraayo 2019 u sameysmay kormeer inuu kormeero qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku meel gaarka u diiwaangalshan si loo hubiyo inay fuliyeen shuruudihii laga rabay xisbi ku meel gaar ah sida ku cad sharciga asxaabta siyaasadda. Waxaan si gaar ah ula wadaagnay xisbiyada warbixinta kormeerka xisbi oo ula fadhiisanay markii hore si guudan xisbiyada oo dhan shir isugu nimid oo aabada ka samaysa oo si guud ugala hadalna kormeerka siduu ahaa. Haddana si gaargaar ah xisbiyada ula fadhiisanay maadaama ay kala duwanaayeen arrimahooda iyo danahooda iyo siday wax u qabteen ay kala duwanaayeen xisbiga si gaar ahaan ula shirnay si aan isla meel dhigno ciladaha jiray iyo sidii loo horumarin lahaa. Xisbi kastana waxaa ku qasbanaa inuu loo keeno oo aan la fadhiisano kuxigeenka ama xoghayaha joogtada si aan u helno qof cod qaadi kara codna goyn kara si aan ula tashanno. Taasa aan samayna waxaan tilmaam wanaagsan oo ku dayasho mudan ah in ku dhowaad 100 xildhibaan ay xubno ka yihiin ama ay hogaaminayaan xisbiyada sida ku meel gaarka u siyaad u diiwaangalshan. Taas waxa waa ididiilo noo muuqatay oo na tusinaysa xildhibaanadeena qaranka inay diyaar u yihiin in doorasho la qabto sanadka 2020 oo ayagiiba ay xisbiyadii ka mid yihiin maanta ay dardar gelinayaan. Waxaa waaye iftiin fiican oo na tusinaya inaan u diyaarsannahay oo aan rabno in doorasho ay waddanka ka dhacdo. Arrimaha wacyigelinta qodobka 3aad waxaa waaye arrimaha wacyigelinta codbixiyaasha. Waxaa la sameeyey daraasad iyo la tashi badan kadib guddigu wuxuu ku guuleystay inuu dhammaystiro qoridda manhajka waxbaridda codbixiyaha agabka iyo qorsayaasha tilmaamaya hannaanka loo maraya dhammaan ololayaasha wacyigelinta ee codbixiyaha. Qodobka 4aad ee noo suuragalay waxaa waaye arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Daraasad iyo wadatashi dheer kadib guddigu wuxuu go-aan ku gaaray nooca diiwaangelinta codbixiyaha taasoo noqonaysa nooca biometric registration ee loo yaqaano aaladda aqoonsiga wejiga qofka face recognition, habka oo lagu xaqiijinayo in muwaadinku xaq u helo codeynta uu helo aqoonsi aan minguurin karin oo ku salaysan aqoonsiga wejigiisa. Guddigu wuxuu ku doortay noocan dhinacyada sahnalaanta, hufnaanta, qiimaha, arrimahaas oo dhan aan aada uga tashanno oo aan fiirinayna. Qodobka 5aad, goobaha diiwaangelinta codbixiyaha iyadana howl aan ka qabannay. Guddigu wuxuu sahmin hawada ah satellite image ku sameeyay goobaha noqon kara xarumaha loo asteen karo diiwaangelin codbixiye isla markaasna loo isticmaali karo xarumo codbixiye. Wuxuu hadda guddigu ku howlan yahay in uu hubiyo xarumaha u qalma in ay noqdaan xarumo diiwaangelin oo dhab ah kuwaasoo laga heli karo arrimaha muhiimka u ah diiwaangelinta sida amniga, adeegyada iyo gaaritaanka. Shaqadaasoo hadda aan bilaabayno xamar aan ka bilaabi doono gobollada kalena ay saas ugu xigsanayaan haddii Ilaahay idmo. Qodobka 6aad waxaa warbixinta guddiga ee baarlamaanka. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadka sharci wuxuu horey ugu soo gudbiyey golaha shacabka labadii koodhar ee sanadkii ugu dambeeyey ee 2018. Hadda koodharka sanadkan ugu horeeyana isagoo dhammaystiran buugga waxaan soo gudbinaynaa bishan May haddii Ilaahay idmo. Waxaan horey u saarnay labadii koodhar oo hore ee sanadkii hore ugu dambeeyey labadii warbixinood 4 bilood iyo 4 bilood baarlamaankan keenna waxaan rajaynaa inaan aragteen oo aa akhrisateen. Midda hadda koodharkaanna waxaan keenaynaa May horaanteeda haddii Ilaahay idmo aan u keenaynaa guddoomka haddii Alla idmo.
مدن قدومية لما ذا شرفت له وحا انت دير قدو انو كقو ليستي انو سن الامسان اقفته دور شوينك بوس بوحنت اي كبرنانا ذا قولها شعبك وحانا هاد قدو او كو دواقي انو قبنا يو سدح كرسي او كبرنان قولها شعبك او لغو قبنا يو ديغان دور شدو دو اي تهي كوفر قلبات لغونا قبن دونا مقالدة بيدابو ان بشا تدبي الى باتنك هدي الهي ادمو مدن قدومية حلي با نظر شرفت له مركا لغتا قولها يحقبك انكر كحسني وحا قدق هريالة عليسي اوباهان انسي وذجر او حلوغ قبته وحا نكمد اه وحا اوغو الرأي لما يستيرك شرعك الدور شوينك لما انهو لها دور شد وحا سرقو اه إلا لما يستير شرعك الدور شوينك تسالة اهان قدق مدح بنان دور شوينك وحو شرعك ان افضلين لها ديارينت يهرقلينت حيرر اي كمديين كوة سوى سعودة حير نظاميها ديوان قلنت عد بحيها حير نظاميها مامولك دور شوينك حير نظاميها وعي قلنت عد بحياشا حير نظاميها حلنت قلافاتك كدش دور شوينك حير كهبك بقن صحافة دحيلك دور شدا حير كهبك بقن حسبية سياسة دحيلك ديوان قلنت اي دور شدا حير كهب بقن كورميرياش دور شوينك اي حيرر كلا او لحرير ارمها دور شدا arimaha sabab waxaan waxay weyno fadhiyaan waxaan u fadhiyaa uma fadhiyaan farsamo ama shaqala laan waaxda sharciyadu waa noo dhisan tahay in xirfadayaalana ka shaqeeya waxaan nala jooga la taliyaal sharciye qaana waaweyn ah oo fadhiya oo intii horeba noo soo sameeyay intaana si ay ku sameeyaan waxa qasab ah in sharciga doorashooyinka la waxay ma aha inay iska fadhido waxa generalka oo dadka internationalka oo doorashada dhanba ka dhaxeeya waa bilaawna waana qoreyna laakiin waxaan u baahanahay sharciga aan ku saleyn lahayn sharciga doorashada waa mas'uuliyadda golaha shacabka waxaan aad uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha golaha shacabka oo aad ugu dhiidhiyay in la keeno baarlamaanka golaha shacabka hortiisa sharciga doorashada waa awood sharci dejinta waxa iska la awooda baarlamaanka waa waxaan ka codsanaynaa in sharcigaas uu xukuumadda soo maro kadibna si dhaqsiya ah uu baarlamaanka ugu yimaado si aan bartamaha sanadkaanba aan sharcigaas u helno haddii Ilaahay idmo waa wax ku xiran howlaheena doorasho aqabada kale oo haysata waxa waaye dhismaha xarunta dhexe ee gudiga gudigu wuxuu hadda ku shaqeeyaa xafiisi aan dabooli karin baahiyadiisa shaqo waxaa laga maarmaan ah kow in la dhiso xarunta dhexe ee leh xafiisyo ku filan xarunta kaydka xogta iyo agabka taasoo muujinaysa madax banaanideenna ba waxa waa dhismaha iyo qalabeynta xafiisyada gudiyada dowlad goboleedyada saddex miisaaniyadda howlaha doorashada gudigu wuxuu dejiyay qorshe howleed shan sano ah oo leh miisaaniyad waqtiyeysan taasoo horey gudigu ula wadaagay golaha shacabka marka laga reebo mushaharaadka shaqaalaha iyo xubnaha gudiga gudiga ma helin miisaaniyad uu ku guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee doorasho sida ololaha wacyigelinta agabka diiwaangelinta codbixiyaha dhismaha xarunta gudiga dhismaha xarunta kaydka xogta codbixiyaha qalabka doorashada iyo mushaharka shaqaalaha ku meelgaarka ah ee ka howlgalaya diiwaangelinta codbixiyaha afar sugidda amniga doorashada waxaa laga maarmaan ah in la sugo amniga goobaha diiwaangelinta iyo codeynta si taas loo helo waxaa gudigu u baahan yahay aasaasida gudiga isku dhafka ah ee qaabilsan amniga doorashada Election Security Task Force si ay u diyaariyaan qorshe midaysan oo koobaya sugidda amniga doorashada waa dalbanay xafiiska Prime Ministerka waan ka codsanay gudigaas in la sameeyo tubta siyaasadda loo dhan yahay waa la hor keenay haddana waxay taalaa tubta amniga ee hor taalla wasaaradda amnigaana mas'uuliyaddaas iska leh gudigaasna in sida dhaqsiyaha u badan la sameeyo waaye haddaan la sameynin xataa nooma suura galayso in aan hadda hubinta goobta codbixiyaha oo aadayna degaamada aadayna waa gudi dad badan ee isugu la jiraan ciidamadu ay ku jiraan booliisku uu ku jiro nabad sugidda ay ku jirto waxaa madax u ah noqonaya markasta in taliyaha ciidanka booliiska gudiga doorashadana wuxuu yeelan doonaa muxuu ahaay coordination kiisa uu yeelan doonaa
guddigaasna waxay u baahan tahay in si dhaqsiya ah loo helo waxaan baarlamaanka codsanaynaa iyadana arintaas inay nala dardar geliyaan maadaama aad tihiin hay-adda annaga aan sida tooska ugu imaan karno oo wax warbixin u siin karno waxna ka codsan karno qodobka shanaad waxaa waaye oo aada muhiimka ah oo doorashada aada muhiim ugu ah is-afgarad siyaasadeed sida aad la socotaan waxaa muhiim u ah qabsoomidda howlaha doorashada in ay jirto ka go'naasho iyo afgarad siyaasadeed oo dhex mara dhammaan hoggaanka siyaasadda ee dalka ayna qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedeeda ururada bulshada asxaabta siyaasadda aqoonyahanka iyo daneeyayaasha caalamiga ah mudane guddoomiye dhimaanada sharafta leh waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in beesha caalamku u diyaarsan tahay garab istaagidda qabsoomidda howlaha doorashada balse ay nagu xireen wax ka qabadashada arrimaha aan kor ku soo xusay oo ay ugu horeyso ansixinta sharciga doorashooyinka iyo is-afgarad siyaasadeed mudane guddoomiye xildhimaamada sharafta leh maanta dalkeennu wuxuu marayaa marxalad xaasaasi ah oo u baahan in aan wada jir wax looga qabto looga wada shaqeeyo sidii dalku ugu gudbi lahaa hannaanka asxaabta badan iyo doorashooyinka demuqraadiga ah oo muujinaya biseelka dowladnimo waxaan idinka codsanayaa in awooddiinna oo dhan aan iskugu geyno sidii aan dalka uga hirgelin lahayn doorasho qof iyo cod ah annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha golaha shacabiga codsigiisii ahaa in loo soo gudbiyo sharciga doorashooyinka ugu dambeyntii waxaa idinkugula dardaarmayaa yaanaan noqon isku maqan kala maqan laguna maqan yahay